madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo quseeya siyaasadda Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga UDP mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay matalaadii gobolka Banaadir oo golaha shacabka meel mariyay 27kii Juun isaga oo sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay muhiim tahay in ay helaan maamul ay u madax bannaan yihiin waxa bogaadin buuxda oo ballaaran aan u jeedinayaa senatarradii aqalka sare ee markii horeba sharciga doorashooyinka ku soo daray gobolka Banaadir waxay mudan yihiin ammaan dadaalkaas faraha badan oo ay runtii Soomaalinimada ah oo ay ka geysteen dadaal dheer kadib xildhibaanada aqalka shacabka ayaa iyaguna u guntaday in la meel mariyo arintaas mooshinka aan sheegaya ayay qoreen waxay horgeeyeen floorka baarlamaanka oo laga dooday kadibna juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib golaha shacabku wuxuu ku guuleystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood waa ilaahay mahadii maada ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas-uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan taariikhda dadka reer Banaadirna waa arrin hore u socotay runtii muddo dheer ayaa lagu taamayay arrimahan in ay soo socdaan ay soo dhaqan galaan dhanka kale mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadaljeedintii guddiga doorashooyinka qaranka ay tahay hoosaasin la doonayo in muddo kororsi loogu sameeyo dowladda hadda jirta oo hoggaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay oo ay taariikhdu 27-ka bisha Juun 2020 waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwa Xaliime Ismaaciil Ibraahim hadaljeedinta guddiga oo muddo laga wardhowrayay la sugayay waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yiraahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba wixii laga sugayay ama looga fadhiyey ama loo ikmaday oo maxaan ku dhahay dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen laana lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo yimaadaan dhibaato waa dalku waa ka jirtaa waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa laakiin waxa dhabtaa ee jiro in dadku u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd muddo 3 sano ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda annaga diyaar inaga tahay doorashada annaga farsamayaqaana nahay siyaasiyiin miihin doorashadu waa naga diyaar hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheereysi u sameynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay sidoo kale hadaljeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaan ku yiraahday bar saana iyo ma aha waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhinno kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadaljeedintooda ku soo bandhigeen ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u jeediyay dowladda uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre iyo xukuumadooda waxaan leeyahay wadda kale oo haddana muddo kale in ay dadka Soomaaliyeed ku dhumaan ha ku hagina waddada saxda ahayd dadka ku toosiya Sucaad Cabdicasiis Daahir muqbaahiyaha Kalsan magaalada Muqdisho